runtiska shaqay haa amba fiicnaan laga fiicnaan military sida loo maamulayo musmaasuq baa xariisi xareenay military-ga waan ka cararnay booliska meel xirfad leh ninku sarkaal hadduu noqdo oo baabuur iyo guri iyo yeelan karo ma garatay masuuliyad loo dhiibayo ahaa marka booliska ku biirnay aad baan ugu faraxsanayn dhalinyaro ah afarta inaan baan ahay dhalinyaro ah oo ma garatay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet qadin dhalinyaro oo xabar jooga oo shidan oo ayadahay waxaad ku biirtay biliska bal arrintaa iyo gabadhii ah dadka baaraysay iyo ever kiisas ka arga war ha waa sheekooyin isku xig xigo runtii ayaga gaar mar hadii loo baaro ama wax laga qoro malaha buug noqon lahayd khibraddi amba waayay aragnimadii aan ka soo galay kutubiirada ciidanka booliska anoo leeli sarkaale sarkaal ma aan noqon leeli sarkaal baan ahaa marka waana la qaatay iskuul booliisiyana la ku xireeyay shaqada booliska shaqo aad u fiican bay ahaan jirtay Soomaaliya military-ga actually waan ku cararna xanaana la ka qaadinayay xanaana derbiyadan ka buudnisaan military-ga ugu cararna waa runtii 77 dagaalkii baa socday 77-kii ee dagaal dalku ku sii socday ama ku jirayba markana la qaadanayo marka military-ga ama baqdin haata aan baqaynay waan ka ragaa waanu runtii iska sheegay haa amba fiicnaan laga fiicnaan military-ga sida loo maamulayo musmaasuq baa xariisi xareynayay military-ga waan ka cararnay booliska meel xirfad leh ninku sarkaal hadduu noqdo oo baabuur iyo guri iyo yeelan karo ma garatay masuuliyad loo dhiibayo ahaa marka booliska ku biirnay aad baan ugu faraxsanayn dhalinyaro ah afarta inaan baan ahay dhalinyaro ah oo ma garatay marka shirkada gabadhu waxa weeyaan caafimaadka man halka baarayay baa isbitaalka madiinada la geeyay oo isbitaal aad u qalab sarreeyo xamar isbitaalka ugu fiican buu ahaa oo booliisku leeyahay meeshii isbitaalkii anagu joognay baa layidhi waa la idin baaraya baaris caafimaad waxa ku jirtay marka in dharka lagaa dhigo oo la arko xubnaha lagu daro xitaa xubinta taranta aad kor qaadido la fiiriyo inay fiican tahay marka sheeko cajiib baa dhacday raggiina baarayay baa gabadh soo raacday dhakhtarada inaan soomaaliyo culture dhaqan miile badankayo ku soo koray waxaan qaadan weyna gabadhana baarayso xubinta taranta marka la qaawinayo kor loo qaadiyo naag taagan marka waxay ahayd dhacdo shock lagu ridayo aan buugga taasad ka hadlaysa waan umalaynayaa waxyaala badan oo xiiso leh noocaas ah marka oo ijtimaaciya sheekooyin ijtimaaciya buugga wuxuu ka hadlayaa dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac badana laakiin sheekooyin yar yar waxaa ku jira ijtimaaciya okay